سوماليا ayaa ka mid noqotay wadamada kaalmaha ugu horeeya ka gasha wadamada fuliya dilka toogashada ah. Warbixin soo baxday sanadkii hore 2023 ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ama safka hore ee ka soo gashay wadamada fuliya dilka toogashada ah. Soomaaliya waxa ay inta badan dilka toogashada ay ku fulisaa kooxaha Daacish Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dawladda ee dhexdooda dilalka isku geysanaya ama si bareer ah dadka shacabka u dilaya. Wadamadan ee shanta ah oo ay Soomaaliya kaalinta saddexaad ka soo gashay liiskooda waxaa ugu horeeya Shiinaha, sidoo kale waxaa ku xiga Iran. Soomaaliya ayaana kaalinta saddexaad soo gashay iyadoona sidoo kale Mareykanka iyo Sacuudigana ay ka mid noqdeen. Mareykanka inta badan xukunadiisa waxay u badan yihiin xabsi daa'in, laakiin gobollada qaar ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay fuliyaan dilka toogashada ah. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan fulisa dilka toogashada iyadoona sidoo kale inta badan ay sii socdaan dilalka maxkamadaha ay fulinayaan. Warbixintan oo ka soo baxday Amnesty International ayaa waxa ay muujinaysaa in safka hore Soomaaliya ay kaga jirto wadamadaas dilka toogashada fuliya. Dadka akhrista warbixintan ayaa waxa ay la yaab ku noqotay sida Mareykanka uu safka hore kaga soo galay wadamada fuliya xukunka dilka toogashada ah. Taas beddelkeedana, Mareykanka ayaa inta badan xabsiyadiisu waxaa buux dhaafiyey maxaabiis kuwaas oo gaaraya kumanaan. Sidoo kale, qaar ka mid ah gobollada Mareykanka oo inta badan iyagana aanan fulin ayaa iyagana waxay noqdeen kuwa inta badan xukunadaasi fuliya. Haddaba daawade, maxaa sababay in Soomaaliya ee safka hore ay ka soo gasho wadamada fuliya xukunka dilka toogashada ah iyadoo ilaa iyo haatan Soomaaliya ay sii wado xukunkaas dilka toogashada ah? Aragtidaada iyo faallada qaybta hoose ee commentiga waad mahadsantihiin. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.